غريبة هذا شي مرقية وجرتها لنور ديا هليه قوبك على هران التراب رشاد عاويه وكاعي بكي قرن رقبن با رقبن با يغاناني او عدنا عده او قاسي ماشي جوهدو يغانا قبل عده يغان وعلي يا ابراهيم تاقي عبد قولير نرسى علي بان هاي ريق جزفان هاي ريق جزفان هاي ريق جزفان هاي الدنك الدو حج مركي بحر رسم بيه وحاسادو كان في ايوه اني عسكادو نكدرها نكاس عن مارت الدور ربا نكاس إلى قارة أنا جوا كرب من كاس وقاري وأنا سعدي نكاس دم الله كجرو نبي هذا نوعها نكاس نبي نوعها هذا اللي وجه نكاس وتأت إسا أقولك هذا نها ما أنت عند غير ما سوق عني أو أنا أنا جنبك نكاس أمبتي لمن متيش أدو أسأل إني ما أسأل أدو ترك كل سخوة أسألك عشان المانت سلا أوجد ما دام وهم شيء قوي شيء جنوك عن كفر إنسان والله من هذا الله قال كم شركة كذا سو وقال أنجيل عند قاهر بن سو قال لي سأسأني شيء هنا أو حاسكور عسان هاي أنا وكن كل جهة أليك أوه نك شيء وها بن سو قاتي سأسأنا كوانا سأنا كوانا خسر على ملاقا دين البقاد هو نراقا دان سامها خير السلام عليكم ريد أهلي السلام عليكم محالي واحد اكتب مكوشيغا واحد اكتبين باهم ولنا عيني شيء ربنا واحد اكتبين يا ولنا عيني شيء ربنا وقتها لها الأوكال بركي اللي جاره وقتها الأوكال بركي اللي جاره waxaa hadda awoodan un baa la wataa way jiri jireen baan wadanaa hadda wax kale hadda ceelaal ma wadano wax dadka ka duwanna ma wadano way la wayn jireen baan wadanaa oo kaambeen waay kaambeen la wadaftiin waad ili sheegi ma raqaasadow raqaasadow cidda awlaanka raqaasadow ee reer dahle ninkaa inaad nala qaadiin ma rabnaa ninkan ma nala qaadeen waxaan idin sheegi ree carab duur xuseen muxamed ninkan cabdiraad xuseen muxamed aalan waas waa nimankan carab duur baad u garanaysay waa xuseen muxamed aalan waas ninkaasaan wadanaa markana kadib waan rabnaa inaan naga siisiid insha allahu tacaala ogaateed lahaada أنت أسان كريب بحي نوصو بحذين أيضا ما أنت أمن قابان أنجو نوصو نوصو دويسين أدبا ما سنتين وأيضا ما دعين لها أنت بدا مدى كلام أنت دحل ما أنت نومور يسمعني بان مرن أنت كور وقت اللي يجو سيدا نو كلام أتو جيد سني لكن كمان الداهن مركا عبد القادر سيدا عبد نولا قادم بدكم ما سنتين وان سو نغن دونا وان إمان دونا أقل أقل بان عدو قلي دونا روح روح بان أوتك دونا إن شاء الله هو أن مهتنتين وقال الله أفك دهلي دهلي تولي إسكي يرواي وقت نويد ويد قد هاي ماشا كابايا إيو وحيالة بدنا وين سومرين وحيالة ما كان كاهل لشانتي سنة عدو قدام بيسي شان سنة وحانا سومرتي بلان ولقادي ولساقدي بلان ولقادي ولساقدي دغيد الوايفة دي عالماش وين سو تورين دونا beer waxa ma tahay horta markaan gadaal wax yar oo u noqdo een dadka baarlamaanka lag dheer amaanta dowlad wada socod een xil dhibaayaha shan way sidaan maqlay mid ay gabarte lixma haa lix way sidaan maqlay mid ay gabarte waa hadda aqoon fiican aan u leenahay abd qadir ninkii noogu jiray hiraha iyo saytuuniga dhahray af wax wiilal abakar way nima kala xigan laakiin waxa jira waxa waaye xoolaha markay ku foofaan weel balla ogta aad ku mash weelkii hore annaga haddaan dixlanahay qaasin hadda ma dhahayo macalimiin ma dhahay wax naga soo gaara waxaa jira laba galaas oo iskuulka ku yaallaan
oo ilaahay maantaas ee macallimiinta saxaan bas ah ee dowladu magaalada waxay leedahay yuud oo gabdhe koo waxay leedahay kureeye waxay leedahay duqey waxay leedahay dad danyar ah kaabeenkii waxaan loo ordayaan waxaan rabaa dowladdii wax laga helo oo ninka cadisato uu wax kuu soo taro gadaashaana laga tuur annaga reer duxlow been iskuma sheegayno wixii na qabsada shanta sane waa ogtihin waxba ismaa faahfaahlinayno mashiin xun waa meeshaa ku taal oo injin loon keenay injinkeedana ay mashiinta waxay mashiin u tahay kwansi ama dogaasha ilaa caradan oo dhan bay mashiin u tahay taasaa noo weelisaa labada galaas been iskuma sheegayno shanti sana ninkii tago waa lagu siin salaa loo seexinayaan ku joognaa ani waxay ila tahay raac cabduur waan naqaanaa cidood waa banaanay maxamed cabduur baan aqoon u lahay ani becsharaan la ka arka waan arkay ninkoo boqor e waay cabdiqaadirna uula dhashay reer duxlow waxay ila tahay aniga waxba yaana islugoynin ninka aan qabsan karna ceentan dooq markaan u tagno keligii baan ugu tagi jirna maanta ceentan ma aragteen maya haddaan waayn waan soo noqonayna nin sulub la dhooday arkay nin baa la sheegay ani indhahaan saarinbo saddexdii sano oo meesha waan tegayna marka reer duxlow waxaan rabnaa weelka inaan si fiican ula ugano cabdiqaadir aan soo gelinno abbihii iyo walaalkiina waa maxaa cabdur cabdiqaadir ninka hadda ka sayna maxaa cabdur baan ka saynaa reer duxlow weelka aan hagaajisano yuud gruubku oo la kulmi kuwa gabdhaha oo la kulmi ciddu qoosqoos oo la kulmi ciddu ilba cirki lageen ani waxay ila tahay cabdiqaadir aan soo dhawayno saanta ku saaranaan ha ahaato barakaatu aniga hadalba sii badinayay odayaashii duxlow baan ka mid ah maxaa jirta ninku siduu walaalkay maxamed sheegay kolley hadal laiskagana noqdo mo hadal wuu dhiman yaa looga hadlaa laakiin anaa dhiman loogama hadlo weelkii cuwaygii buu qoa weli weli shanta sana sidii baa oola fadhinaa ballanqaadka sidii u sheegi waaye marka hade cabdiqaadir ma ogi anaana wuxuu noqon doono gabadhu u tago gadaashiis u dabamaray hadda maanta ma dabamaray maxamed hirena ma wadi ninka alla ninka maxamed hirena waana waan gubaya annaga khasuusa degmadaanada wuuna xasuuqay wuuna xasuuqay wuuna xasuuqay teenaa shalay dharaad intaa ka raacay odayaal socdiin wafta areeqaasin arrin macalimiin ay soo mareen soo kacbay dheen kolley wixii nagu qabsaday annaga ilaahi maa uma sii dhexgelay nin inaad erkaa inaad ka dabagasho sii dacayaysaan waa foolxuma maxamed cabdiqaadir carabdur maxaan leynahay reerka adaas kale soo dhawow soo dhawow soo dhawow habeenii dhaarbo cabdiqaadir juubaan lahayn habeenii dhaarbo waa dhisaynaa garab baana siinaynaa arta kor nooga imaatay reer dixle ku diin waayna salaamay mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa siduu yidhaahadda duqii naga horreeye meesha waxaa un taallaa waxaa ogta ma kuu sheegaa unbaa taallaa oo wixii aa ogta oo ma kuu sheegaana ay doorasho tahay reer dixlow waxaa inii sheegi waxaa la yidhi wiilkaada maalin buu kaaga baahan yahay hila gabadhaadana maalin bay hila kaaga baahan tahay ninka siyaasigana maalin buu hila kaaga baahan yahay wiilkaada hila wuxuu kaaga baahan yahay maalinkaa hooyadii guursanayso sidii soomaalida tir wixii hoostaada jiiftaa hortaada maraay haddaa warday guursato warday unbaa isdhale haddaa talyaano guursatana talyaano baa isdhale gabadhaada maxaa la yidhi hel waxay kaaga baahan tahay eedana maalinka u guurinayso mid un macno aaleen hadda u guuriso waa baryo way un ku dhibo un ku ag taagnaan ninka siyaasigana hila maalinku kuuraha u taagan yuu kaaga baahay walaalkan reer carabduur waan garanaynaa ani maanta waxaa leeyahay magaca xaqiisa la siiyo magac carabduur la dhaho ammaan ma ogiye xungamaanka maana maqlin markaan waxaa leeyahay magaca ammaantiisa la xaqiisa la siiyo waxaanse kaloo inii sheegi kuuraha waxaa lagu matalay adoo dagaal ku jirto oo xabaddii ay kaa dhammaatay oo hal mir ay kugu soo hartay oo cararays hashaa mirta ee kugu soo harta war ma hortaadaa ku ridi mase gadaashaada ma colki ku doo socdaa ku ridi mase hortaa meeshuusa cararaysaa ku ridi had dadkii ku dabadidaaye waa inaa iskaga caawisoo gadaala iskaga rido waxaan inii sheegaynaa kuurahaa saytow meesha lagu ridaayo
aad iyo aad ha looga fiirsado. Magaaladan horta waa magaaladeenni, qaasatan aniga ayaa kasoo jeeda. Saa ogtay in macalimiin mood waxaa jirtay World Bank, waxa la dhaho lacag World Bank ayaa jirtay. Wardkan kalix macalimiin 25 million ayaa lagu qaatay. Meelay martay up to now nin sheegi kara ma laha. Laba nin oo magafayaal ah ayaa dhexda u galeen. Ninkii dhaho waan raadini mheshimiaga, waa inuu raadiyo dadka kale. Horta markaa ka dambe mheshimiaga uu tegi, mana rabno cabdiqaadir sidaas oo kale inuu noqdo. Waxaana rajaynaynaa inuu ka fiicnaan doono. Midda kale qaasin abokarsidiisa markuu kuura ridaa uu fiirsadaa. Shan hore nin baan ku wada godoonay weelkana, sida duqeyda kuu sheegeen sida horunba u yaalaa ballamiya way yaalaan. Markaa ballantii ballan ha ku darin, ballantiina oofin karta isku day. Ree carab duur sidoodana saad maqasheen ceeb walo waayaal dhe dhegeystiin. Walaalaa sida loo sheegay ninkan kursi ambiyen ma u taagan anigu waaye, cabdiqaadir anigu waaye, ninkan adaka aan geli haddoo smacani fiiriya. Waan ogyahay, waan ka warhayaa magaalada dhexle inay magaalo duq tahay iyo magaalooyinka hore ee jifaafka la siiyay tahay ee ku xugtay macalimiin ka bacdi dhexlaada bixisama. Laakiin weli astaan jifno sublocation weli ma dhaafin. Waa magaalooyinka maanta la siin lahaa, waa location la siin lahaa ee maxay dhibaato ka dhacday. Waan maxamale weyna gaasiyad kireysantay as a location, location ahaan dhexle way u gaasiyad kireysantay ina chief la keeno dowladda ay u qoondaysaa meel ay ku soo qarto in la. Laakiin sida shirma chiefki loo soo qaadaa loo soo qor loo keen lahaa dhibaato ka dhacday. Dhulkeena dhul badan oo la dheera ka tirsan macalimiin ina division hotel ray helaar ina division hotel ray dhexle ina hotel ray location aad ilaa ay door location kale oo dhulkan macalimiin ku agaarsan ay sida oo maxallaha dal hele yadan asameen inta wali ku shaabeen waa la budkiray. Laakiin ka dambo intaas oo kun oo location ayaa Kenya soo gaasad gareysay oo chifka la geeyey. Anaga maxaa weysbeedin mudan maxaa nagu dhacay oo location la soo gaasad gareeyey, division la soo gaasad gareeyey, sub county banana ee muduqa iyo shanta la soo gaasad gareeyey. Maxaa loo maartay loo operation maxaa loo fuuway taa iyada maxaa keentay hoggaan xumi. Hoggaanka ayaa nagu xumaaday. Saa daraadeed maanta relag dheera maxay u baahan yihiin isbeddel. Isbeddel bay u baahan yihiin. Isbeddelka maanta wax keeni kara inigu waaye. Maxaana ku gaari kartiin kuurihiin haddii aad marka maxaan leeyahay markaad kuuraadaysina u fiirsatin baa fiican. Mar dambe ayaan la dhihin waa nala dege. Haddii meeshaan duqeyda iga horreeya meesha istaageen riix jecle nin kasta oo eed buu sheegta eed aanan lagama sheeganin. Laakiin maxaa laga sheeganaya maanta dowlad baa jirta laga sheeganay calaal waxa ma taraay. Laakiin maxaa loo baahan yahay inaad kuurihiina ku cilbaxdiin oo qofkaad u malaynaysiin maanta inay in wax nii taraayo aad garanaysiin oo meel u raacda u leeyahay oo raad la raac leh soo doorta. Saameynta abaarta wax ka qaban abaarta waa imaato oon bay keentay oon dee keentay inaan wax ka qaban karno. Aniga maxay qondeysa ilaa hadduu yidhaahdaan oo aan soo duuratay ilaa hadduu yidhaahdo aan kursi u fadhiisto inaan dhexlo u raadino biyo. Biyahaas oo haddii ilaah yidhaahdo in haddii hata laga soo qaban lagta laga soo qaban lagdhiira loo soo qaban dhaho intaan xagga coolo soo qaban intaan u keenno sidii berre loogu keeni karay macalimiin loogu keeni rabay oo haddana mar dambe way istaagtay maadaama waa nadiif baxay way istaagtay. Marka maxaa way dhexlo inaan biyo meel loogu keeni la'aan ku tallaabo qaadno inta meesha tam afgiis muxuu dhaa shootam waa kumeel gaar ma inta ka horeyaas baan wax kumeel gaar ah kumeel gaar kaas meerkan maxaa waaye si loo onbaxo inaan u qoondeyno dhowr gaari ama laba gaari oo jidkan laamig ah soo qaadaan ilaa madogaashi oo biyo oo booyada oo lacagteen aan la bixin. Maanta kharashku weyn ee reg dheera ee bixiyaan jabka bixiyaan maaha cunto maaha tacliinta maaha waa biyo
قوسير أو صبول إيه أو دحل الدقن أيه بيش شنكون شل بيوكو بحنا وأنتوا وهان لين مجرس وأنتوا وهان لين أما أنتوا وهان لين دمارتي وهان لين هلا كيد وهان لين أما أنتوا دخلوا وقلا محايل بيع ونول قصد بلاد قدو بيع ونول مجبتو صوم حق قصبة إن نوشا يكوس إن نوشا يكون ربان بيع يلعت كلا بحيان ولا ليال أنا مدونا يو أنت عايز هدي عن غيم بيجي نقضوا مرة قصص كنن أو بسبول كإن بيع العك بحيان مركا أوب بدن تحيلا عشان بقول يبيش كب بحيان أنت مركا جب خبط هدي كلا أهين أنجاب كن قصيدة الدول لقب بحنا ربنا مدة كلا أولك ليه رمانت آد آد أنت هذا أول ربع محاوي بس كله هنا تعلمت هنا أي آد وحسين اسكولي هنا مع الأول هذا اسكول كير مقام على المجوكتة سدح وعم قاقلس سدد سدح سدح معلن سقال سقال قلاس يسدح معلن بالسكول فيريا معنا محاوة مركي عرورت مالها كلي أخسانها أنا معلن تفول أخسانها أنا عرورتي معلن تحلسة لك أخسان بقى اسكول بركي اسكول علي سوما مركي عيدا محارمنا إن أنا ما أرتسي معلمين عن سكوله إنه هو قشقينه إن أنا دولت دعقلنه معلمين عن نكينه أنت أسي ترى ما أرت أنا معلمين وعروتين ولجتين أوسمين مع إن بلغ هذا يا نكي أو سكول آخر سي أو ده دلة هدا سكول بكتي هدا سكول بكتي ورد دلة هاي أو على مود السيا كنتي كوكرا كنتي معلم شق مع نقود رينا ترين معلم عتنا كبرينا سوف أنت أوصل نقطة وأخبر الشدة تولدين أدبار تيسا هيركا وقادين إنك ديالك ديرا أمركي لدو دباتون كيبان بجنا لكي دباتون إنك دي انتاس عيا نقاسان دباتون كيبان ديرات كجيرا سي رول كلاقشيو رول بان نقام مغن أو إلا يمانت محكمة دا ما جو جسمو يمانت جيفو كم حيالي لهين حق لكي محمد حتى تبوليس مركا حكي دا حكي دا محلور بوت قريا إستان أما سريشو قائد أنا كله يتو أيوة دبعت خدعن أيوة دبعت خدعن أيوة دي خدعن أي أسف في عند دول الله لينا جيرانك والله تشرينا والله لينا لو كان سوى الله جرى كسر علينا مد مد ودم